kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhaanka wararka, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ahlu Sunna oo ka hadashay hadalkii ka soo yeeray Jeneraal Baafle, sheegtayna inay dagaal diyaar u tahay; madaxweynaha Galmudug Qorqor oo cilaamiyey weerar karna Ahlu Sunna xilli ay diideen wadahadaladii lagu waday in lagu heshiisiyo iyagii Galmudug; Jeneraal Baafle oo diyaariyey qorshaha lagu soo cirdiri karo Ahlu Sunna maadaama ay ku sii xoogeysanayaan Galmudug; iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug oo markay lagu halgali gartaa dagaalo iyo colaado sokeeye xilli Ahlu Sunna ay mowqif adag taagan tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna, balse marka hore saaxiibyaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ahlu Sunna ayaa si la yaab leh uga hadashay hadalkii ka soo yeeray Jeneraal Baafle. Xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa beeniyey warar laga faafiyey oo ku aadanaa inay diideen in ay wadahadal la furaan dowladda dhexe iyo Galmudug, kuwaasi oo sacadihii lasoo dhaafay si weyn la yskula dhexmarayey. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda Ahlu Sunna ayaa sheegay inaysan jirin cid wadahadal la furtay iyo cid meesha ay joogaan ugu timid toona, waxaana uu wararkan la faafiyey uu ku sheegay kuwa waxba kama jiraan ah oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Mas-uulka u hadlay Ahlu Sunna ayaa intaa ku daray in dadkii ay ka sugayeen wadahadalka ee culimmadiinka iyo waxgaradku aysan jirin wax wadahadal ah ama xal ah oo si toosa loo horkeenay. Hadalka soo yeeray maamulka ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku soo aadaya iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhexdhexaadinna ka dhex waday Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ku sugnaa deegaanka Bohol oo u dhow Dhuusamareeb ay dadaalladaasi ku soo dhammaadeen guuldarro kadib markii, sida la sheegay, mas-uuliyiin doosha ku jiray dhinacii Ahlu Sunna wax ka socon waayeen, halka dhinaca madaxweynaha Galmudug Qorqorna uu ka ogolaaday waanwaanta ay wadeen wafdiga saraakiisha ah. Inkastoo hadalkaas Ahlu Sunna ay beenisay, haddana marka la fiiriyo hadalka saraakiisha waxa uu mar kale muujinayaa in mowqif cad Ahlu Sunna ay taagan tahay, waxaana ay doonayaan meeqaam siyaasadeed inay ku yeeshaan Galmudug. Hase yeeshee, taasi ma aha min xirigan suurtagalaysa. Ahlu Sunna Waljamaaca dhankeeda waxaa lagu wadaa in ay iyaguna ka hadlaan si rasmi ah, shakhsaakirna uga hadlo hadalka Jeneraal Baafle iyo waxa ay ka dhihi karaan. Hase yeeshee, markan waxaa bilowday dhaqdhaqaaq weyn oo ku aadan hubaarursi iyo ciidamo quris ay bilaabeen Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama hadalkii iclaamiyey Baafle uu ka dhigan yahay hala soo afjaro Ahlu Sunna, maadaama wadahadalka ay diideen. Taa beddelkee, difaacay ay ku wada jiraan ciidamadii Ahlu Sunna, kuwa kalena waa ay qoranayaan halka Dhuusamareeb uu ka soconayo abaabulka iyo qorsho weyn oo ka dhan ah ciribtirka Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa iclaamiyey weerar ka dhan ah Ahlu Sunna, isagoo isugu yeeray dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee ku sugan Galmudug, wuxuuna amar ku siiyey in nolol ama geeri ay ku keenaan Sheekh Shaakir iyo hogaamiyaasha kale ee Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama ay caqabad ku noqdeen horumarka deganaanshiyaha iyo dowladnimada Galmudug. Waxaana la filayaa in maamaha soo aadan Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudugba lagu hayo la gasho xaalad kale oo dagaal, taas oo sii cakirin karta marxalada adag ee haatan wajahayo maamulka Qorqor uu hogaamiyo oo ka dhintay dhan walba xagga dhaqaalaha, amniga, iyo xitaa dhanka maamulka. Ahlu Sunna Waljamaaca dagaalkooda ayuu marsiyo weyn ka dhiganayaa Qorqor. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay marka hore waa inay bilaabataa doorashada golaha shacabka si ugu dambeyn xal loogu helo sheegashada Ahlu Sunna, balse madaxweyne Qorqor ayaa doonaya in inta doorashada aysan bilaaban uu soo gunaanado culimadan Ahlu Sunna ee fariisinka weyn ka sameysay deegaanka Bohol oo Dhuusamareeb wax yar u jira. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Qorqor uu ku goodiyey in uu baabi'in doono hoggaanka Ahlu Sunna
balse waxa ugu baaqay ciidamada in ay soo qabtaan askarta dagaalamaysa ahlu sunna balse aysan dilin qofkii isdhiibana isagoo nabad ah ay dib u keenaan magaalada dhuusamareeb. Waa amarkii ugu cuslaa uguna saameynta badnaa oo qoqor u siiyay ciidamada amniga, hase yeeshee waxaan la ogeyn qaabka u dhaqangeli kara markaasi iyo sida mar kale galmudug dagaalla ay uga holci karaan. Ahlu sunna dhankeeda waa ay hadashay, waxaana ay beenisay inaysan diidanayn wax wada hadal ah oo ay la gasho dowladda federaalkii galmudug, balse laga been sheegay oo aysan jirin cid la fariisatay si xal looga gaaro colaadda ka taagan galmudug. Taliyaha guutada lixaad ee qaybta lixdanaad jeneraal aadan abshir nuur laba afle oo shir jiraayeed ku qabta dhuusamareeb ayaa ka warbixiyey waawaantii ay maalmahan u joogeen deegaanka Bohol. Waxaana uu sheegay jeneraalku in saraakiisha ahlu sunna hogaaminaysay oo ugu horreeyo sheekh Shaakir ay shuruudo aan soconayn ku xireen muddo 12 cisho ah oo ay Bohol ku sugnaayeen ay isaga soo tageen shalay oo sabtidii daraad ahayd, iyagoo dib ugu soo laabtay dhuusamareeb kadib markii ay u maaro waayeen ahlu sunna waljamaaca. Taliye laba afle ayaa kaga mahadceliyey madaxweynaha galmudug dadaalka uu ku bixiyey in hadal lagu dhameeyo xisbada 17 ee ahlu sunna xilli bishii la soo dhaafay dagaal uu ka dhacay Guriceel qasarna fiimaan lahna geystay. Hadalka laba afle ayaa u muuqday Quus iyo Rajabeel uu muujinayay isagoona sheegay in wax ka soo xal ah ay hor dhigeen sheekh Shaakir balse uu diiday. Dhinaca kale hadalkiisa waxaa loo fasirin karaa in culimadii war ay diideen dagaal lagu qaado, waana sababta amrada kala duwan qoor uu siinayay ciidamada ku sugan galmudug ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa la filayaa in ahlu sunna dhankeeda iyaguna ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah qoor iyo maamulkiisa, maadaama ay isku fahmi laayihiin habka maamul ee galmudug. Ahlu sunna waljamaaca ayaa sida hoggaankooda ay shaaciyeen dhawaan ku adkeysanaya in galmudug ay ula wada xaajoonayaan qaab dowlad goboleed oo kale oo ay yihiin maamul isla siman, waxayna dhankooda ay doonayaan meeqaam siyaasadeed oo ugu yaraan ah in la siiyo xilka madax xukuumadda galmudug oo uu hore u hayay sheekh Shaakir xilligii maamulkii xaaf. Hase yeeshee haatan maamulka jira galmudug waa uu ka duwan yahay kuwii hore oo maamulkan waxaa hadda heshiis ku ah 12 beelood ee degta galmudug. Qoorqoorna waxa uu ku yimid doorasho ay heshiis ku ahaayeen dhammaan beelaha dega galmudug haba la boobo doorashadii, balse waxaa hadda loo aqoonsan yahay madaxweynaha galmudug inkasta oo ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi marka loo eego ballanqaadyadii uu sameeyey oo gabi ahaan fashil noqday xaq dhaqaale, amni, abuuris jawi deganaan, balse waxaa sii xoogeysay dagaalada qabaa'ilada aanooyinka iyo sidoo kale dagaalada ku saleysan caqiidada. Sidoo kale qorqoor ayaa markan waxa uu doonayaa inuu hujuumkii ugu dambeeyey uu ku qaado ahlu sunna wal jamaaca iyo ciidamada ay ku dashanayaan si gebi ahaan looga ciribtiro si joogistoogada deganada maamulkaasi galmudug. Hadaba daawade fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe nabadgelyo.